maanta sanadkan sanadka horeysay indhihi waxay qabanayaan qurux intii ka badan waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan waxaa jira koror iyo kobac iyo qurux badan baa jirta ilaahay baanu mahadcelinaynaa ciidanka asluubta soomaaliyeed markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii maxaabiistii cadaaladdu halkan keentay oo ku xukunaa cadaalad ku xukunaa halkan la keenay hayaan dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban marka howl adagay hayaan aada iyo aadaan uga mahadcelinaynaa duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan runtii inay halkaadna soo gaarsiiyeen cabsigan boqol sano ka badan ayuu dhisan yahay oo xabsi cusub maahan waxa uu ka yimid isticmaal ka hor u ka yimid ciidanka asluubtu insha allahu tacaala sanadkan waxaa qorshahan noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo kan bedela inaan u helno ayaa qorshahan noogu jirta waxaa qorshahan noogu jirta inaan hagaajino oo aan horumarino awoodda ciidanka asluubta taliyaasaa ka sheekayn doona kaadriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah oo maantana kuwa halkan nagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii sidaasoo kale gaalgacyo iyo baydhabo sidaasay ku marayaan waa ciidamo cusub oo ciidanka loo taabaray asluubta xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga dah furayaa sidaasoo kale gaalkacyo xabsi cusub baa laga dah furayaa kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa qorshaha saasoo kale tani hirshabeelle ayaa noogu jirta insha allahu tacaala inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto muddo badan ayaa duruuf kusoo shaqayseen xukuumadda dan qaran taabarada idiin socda runtii iyo horumarada idiin socdo dhan waxay ka imaanaysaa siyaasadda xukuumadda dan qaran iyo muhiimadda ay leedahay ciidanka asluubta ay u leeyihiin dalka asluubta iyo xabsiyadu waa meesha cadaaladdu kusoo dhammaato cadaaladdu waxay kasoo bilaabataa waa silsilad waxay kasoo bilaabataa marka dembiga taxadgudub dhaco fal dembiyeed dhaco falkaas lasoo qabto qabashadiisu waa cadaalad dembigaas laga hortegayo xarigga lasoo xirayaahu waa cadaalad baaritaanka la baaraya waa qayb cadaaladda ka mid ah eedaynta iyo xeer ilaalinta soo eedaynaysa waa cadaaladdii maxkamadaynta iyo maxkamad la geeyo waa cadaalad oo shala sida aad daawanayseen oo hadda guddoomiye jawaahir ay sheegaysay iyo hadda ka horba muwaadinkii waxa uu maanta daawan karaa cadaaladdii oo socota ayuu daawan karaa waxaan ugu talagalnay waxa waaye dadweynaha iyo dowladdu meeshay iska aaminaan waa cadaaladda dadkuna waxay wax ku aaminaan
waxay iyagu arkaan oo ishoodu ku arkaan oo isha macallina waata la yiraahdo dadkii Soomaaliyeed runtii waxay baranayaan cadaaladdii waxay baranayaan sharcigii shalay waxaan dhageysanayay dooda u socota dadweynaha oo waxbarasho ah dood ayaa u socota dadweynihii way ka doodayaan sharcigii waxay ka doodayaan lawyerka loo qabtay eedaysanaha baaqoorkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican maahan dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya waxay leeyihiin eedaysana kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay waa waxbarasho dadweynaheedu ay baranayaan sharcigay baranayaan sharcigii markii la tusay arkaan way baranayaan marka dambe way u hoggaansamayaan إن شاء الله تعالى. وحي كميتا وحي أبا وحلو برايو وحي قلنتا هي كميتا إن دو هو ذا وحقار كان. عدالة دو مركا هل كان أي كسوة دماتا وليس كفر أبدا أي نغاهيان كنت أفر قورة دمانتا يسوق كان عيدك أسلوبتا وأوهم بليينينا وأم بغادينينا وحان رجينا إن شاء الله تعالى إن وحسك بدلي دونا سنة كدن به halkaan ay wax iska bedeli doonaan habsi wax iska bedeli doono hoolasha aan ku shireen wax iska bedeli doonaan hadii ilaahay yiraahdo marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta soomaaliyeed oo taliyahoodu iyo taliyaha ku-xigeenada saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda maanta waa maalinkiinii waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin waxaan idiin haynaa abaal aan idiin haynaa shaqo qaran ayaad noogu maqantihiin waana idiin ogsoonnahay waana idiin ogsoonnahay waana ka war haynaa waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr soo jeedid ay sheegtay gudoomiye Jawaahir runtii waxaa sharciga ku jira islaamka qofkii wanaag sameeya إن لي يراد مركو قوي يراد وما تصنت من أزداء إليكم معروفا فكافئوه هرمود فاونديشن سيوش أكتي وإن نوب هذا إلينا وإن أبال مرنا إنت أود دينا وأن دهنا وحوانا كسنة سمي سيري لأنه قفك وحوانا كسنة سمي مركي الأبال مري واللغو دايدان annaguna siday sheegtay gudoomiye Jawaahir dadku waa wada markhaati qofkii wanaag sameeyana waa la arkayaa qofkii xumaan ka shaqeeyana waa loo jeedaa marka sidaas waa tallaabo dhiirigelin insha allahu tacaala santihiin en waa sida la wada sheegay waa xilli kulul waaye en mar rabo intaas waqti ka badan inaa idin ka qaadno waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto sida Hormuud oo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid Allah iyo cid saaxiib la ah oo ugu horeeyso gudoomiye Jawaahir ciidanka asluubta cid walba saaxiib la ah waanu mahad celinaynaa oo gartay runtii gartay ciidankani waxay ku maqan yihiin iyo ummadda waxay u hayaan abaal weyn ayaa idin haynaa idinkana bogaadintii hambalyadana ciidanka asluubta maalinkoodu waa dabaaldega ballantuna insha allahu tacaala sida uu taliyuhu sheegay waa noocaawa wamaasantiinu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ogeysiis ogeysiis
waxa la ogeysiinayaa dhamaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada in la furay Asal Academic School oo ah akadeemiyad aad ka baran kartaan kursooyin waxbarasho oo tayo sare leh kursooyinkaasi waxay kala yihiin ko binary options waa koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad hadii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doonta heerka shaqo la'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida English ka sawaaxili iyo Arabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer sare ah lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maareynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada hadaba wixii faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta Asal Academic School oo ku taala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuq bacaad Ruxan Mall ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashada ku qoran